si loo dhirigeliyo ciidamada boolis militaare oo amniga caasimada wax weyn ka bedelay ayaa halkan oo ah xarunta degmada Shibis waxaa lagu wareejiyay maanta ciidamadaas agab ay soo aruriyeen shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir agabka lagu wareejiyay ciidamada booliska militaare ayaa waxa uu ahaa agab kala duwan sida saliyo iyo sidoo kale bustooyin teendhooyin iyo joodariyaal iyo barkiman oo ay horay u dalbadeen waxa halkan goobta ku ah wareejinta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale iyo gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye yabo waxaa sidoo kale halkan ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo gudoomiyaha degmada Shibis Cali Soomaali ugu horeen waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Shibis isagoona sheegay in agabkan la soo aruriyay uu yahay agab ay soo aruriyeen shacabka Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye yabo xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Carraal Afrax agaasimaha guud arrimaha bulshada iyo agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka iyo dhammaan mas-uuliyiinta sargaalka ka socda ciidanka boolis militaare waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib mudane gudoomiye waxaan halkan maanta lafteena ka degmahaan ku wareejinaynaa agabkan aad u jeedo oo ay isku soo aruuriyeen shacabka degmooyinka bishii ramadaan dabayaaqadeedii ayay ahayd markii degmooyinku ay u istaageen in shacabkoodu ay soo aruuriyeen qalabkan halkan degmada Shibis Bays u ahayd lagu soo aruurinayay marka in ka badan bil muddo laba bil ku dhawaada ayaan agabkan haynay oo hoolkaas weyna degmada ku jiray marka waan ku faraxsanahay ka degmahaan inaan maanta wareejino iyadoo qalabkan ay dalbadeen ciidanka amniga xasilinta caasimada qaar ahaan ciidanka cusub ee boolis militaare oo runtii shacabka ku nool caasimada ay ku diirsadeen shaqada ay magaaladan ka qabteen mudane kusoo dhawow mudane gudoomiye kusoo dhawow degmada Shibis agabkii aad amartay in halkan lagu aruuriyo base ay noqoto degmada Shibis isagoo intiisa oo kumbaleed ayaan rabnaa inaan wareejino maasanta mas-uul ka socday ciidamada boolis militaare ayaa dhankiisa ka hadlay isagoo oo sidoo kale sheegay in agabkan ay anfici doonaan ciidamada waa mahadsan yihiin gudoomiyaasha iyo degmooyinka iyo shacabkoodaba waana idka gudoonay waana idkala wareegnay gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa iyo xogahiis waa ku mahadsan tihiin sidaad mataqaanaa baahiyaheenna aada uga jawaabaysaan marar qaar ciidamada aada u garab taagan tihiin waana ku mahadsan tihiin waana idkala wareegnay ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa goobta ka hadlay oo farxad noo leh runtii inaan maanta ku wareejinayno ciidankii boolis militaare oo loo yaqaan ciidanka xasilinta amniga caasimada Muqdisho ay dadkii runtii magaalada Muqdisho deganaa ay ku mahadiyeen Alla subxaanahu watacaala ka sukow juhdigii iyo dadaalkii ay bixiyeen ciidankaasi annaga ka maamul ahaan annaga iyo shacabkeenu iskaashanaynaba gobolka Banaadir waxaan ku wareejinaynaa maanta dalabkii nooga yimid xaggooda iyo baayahoodii oo ka mid aheeda ateendhooyin ka mid aheeda saliyaal barkiman bustooyin go'yo iyo wixii la mid ah oo ruux guurguuro uu ka faa'iidaysan karo ciidankan isaan la wada soconnaba ciidan maaragtay meel keliya degan maaha ciidan bar keliya loogu soo hagaagaya hal bar maaha waa ciidan geedi ah oo hadba meeshii munaasab u ah u guuraya kana shaqaynayo taas ayaa waxay keentay inay agabkani maaragtay gacantooda ku qaadan karaan iyo dushoodaba maaragtay markastaba inay helaan taasna waxaan uga mahad celinaynaa shacabkii magaalada Muqdisho oo doorkooda la loobaanka ka qaatay taakulaynta ay ka geysanayaan dadka Muqdisho ma mooga libaax nin galaday iyo ninka ma intaba oga yiraahdaan marka shacabka Muqdisho ninka wax u qabtay ninka wax u qaban way kala ogyihiin ayaguna way ku mahadsan yihiin gaar ahaan degmada Shibis ee muddadaasi kaydinaysay aruurinaysayna iyadana waan uga mahad celinaynaa iyo maamulka degmooyinka markaan howlgelinaba isla markiiba ka soo jawaabay awaamirta aan bixinay fuliyey ayagana waan uga mahad celinaynaa juhdigii dadaalka ay bixiyeen degmooyinka maalmahanba waan aragtay iskumid lama ahayn qaarna way dadaalayeen dadaalkoodana markhaati u lahaa qaarna gaabisa iska jiray marka intii gaabiska jirana gaabiskoodan u sheegi doonaa intii dadaalka samaysana dadaalkoodan uga mahad celin doonaa haddii Ilaahay iraado taasna sidaas ayaan ka leeyahay
marka agaasimaha xiriirka degmooyinka oo runtii daba taagna oo markasta ka shaqeynayay si gaar ah ayaan ugu mahadcelinaynaa juhdigii hawsha uu bixiyay asigoo gudoomiye ku xigeenka amniga siyaasadaba oo aad si gaar ah isugu xil saaray intaba waan uga mahadcelinaynaa ayaguna dadaalkooda marka waa nasiib wanaag maanta inaan taliskii ciidanka maaragtay inaan ku wareejino hawshan iyada ah iyo agabkan asiga ah marka waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu شعبنا وحلينا ومسنتين مرلبادي مرصدحات دتك على جوار هايو مدحوينين الجمهورية الفدرالية الصومالية أنا وأكون مهتم هاي أيضا كان يوغندا لقصاتها وبري وحصلين تاه إنه توصل قصور جي أمن عاصمة دسي وغيب غاتان مدحوينا أنا وأنا أقول مهتم علينا أصير رئيس الوزراء هايو أنت قاعد عندك جيس تبع مرك شعبك دعوة دبنان كي تعلى تاجر دعوة دبنان كي تعلى هدي إلى هذا إذا كان وحلينا هاي دلالك السيوة ذا أوشنا اللي بجبارة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا الويران يا سيدك صلى الله عليه يا برعة ما شاء الله عبد السلام جولا شاكر هذه هي تيفيك دلسن مقالة مقدشو